وحينو أفرنا مدرشان استوديوها تلفزيون قناة سوماري لان حفلة دبوها لجرينتا يبلارينتا إف إم إذا عاد هري ورجيسا وحينو مانتا هالكني وسيرك وكده فرد دانا رمان بها ولدنا ذكر دوان كسر شقيه أيان هالكن هذا قوم هالنا قلنا تاريخ وين بين هذا هاي وسرد ورفافنتو كارهان إذا عاد هري ورجيسا مراحل كل دوان ويسامرتي aan hadii dadweynaha kala duwan sida tooska u dhigaysta idaacada radio argeysa iyo warbixin kala duwan aan maalmihii u dambeeyay aan daawanaynay aynu dib dadweynaha wax xusuusino aan halkan wax ka dhex arkay in mudane wasiir ay dadweynuhu aad u xiiseeyeen aan dhigaysiga idaacada iyo in idaacadu soo gaadho iyo inay muuha barnaamijyada iyo suugaanta kala duwan ee idaacada aanay laga sii daayay barnaamijyada dhaqanka qaba ee ka socda idaacada radio argeysa ay aad u xiiseeyeen mudane wasiir waxa ku soo hagaagtay xilli muuha aad lagu baahna oo idaacadu muxuu hayo waqabadka wasaaraduba ay yihiin wax imka muuqda magacaabistaaduna mudan wasiir deewa mid muxuu aha madaxweynaha Soomaaliland waasiibay.